يا بي اسكادر فين ها فين وحا ايغا دوباي ايشيغ ليبان ليبان جامعه وحا اوغو تالا غالاي عيالكا استعمالا ايشا كرينياش دانتا انا مكدح شقيو ايه قف صومالي ام كريني نيجر هي كان ايفن سي يو سو وصو ايشيغ نالكا سما فراهم تقال ملح كو دفسنا امبلاس وحاس عبيتان معها is more than عبيتان وان it goes like a وحسوا بيان تابلت انت جيبيان تقنا لحن my goodness very deadly one wow deadliest وصمال. how many freaking time ambulance a with with يلا قولوا متقنا عدان معها مدو معها وصومال لي قارك اكرر علينا عدد عزام لك كاب درايفر باتم يا yes ولام توكا yes مرك مال بصرتن بسم الله فريدي اتكتد وحا اركيغا قبل الصومالي ii wiil yar yar oo lagu wada ii sheegtay baraleyal la hadashay marka abuu maxaa kugu dhacay what the fuck bale I don't know you sasa ku dhay a chip waxaan ku idii wana sheekaysan doonaa intaynaan doobin wax yes maanta horta maxaad ugu tiri ya waa soo raadisay waa soo raadisay gudkaad ugu soo gashay shaqada saasaayb ka tahay azum ya saayb ka kamar muwaata waxaan ku idii hadduban iska warsan doona oo shaqada hawlahaaga imiko iska sii shaqaysan oo shaqada ino xas hadduna kamarada furan doona oo shaqada xas ni wax ku idii wasad bahash leena maxaad ku jiraatay markaan ku arkaba movie matrix wasad weyn bad cunaysaa qaar bad ku gudbu gumaada waliba horta bay ma ku sheegay wasalada waa my favorite food haye wax kale ani aqaano baba jirta adduunka waxaan u jeclaa wasalad inkastoo dalabadan bari aan ku xanuunsaday ee maxaa ku dhacay food poison bay u dhacayno ee baasho iska badsi baasho ma yimaa mama the way loo kariyay baa qaldanaa I can't tell baasho dadan markay leedahay inay I can't tell mugt waxba qaldan baasho markay saas u kala daadato haddii kala daadan weeso waxba qaldan dad baa aan aan baro wasalda the reason ka u barayna waxay ahayd cunto manaafacad leh because bris ya pasta ya malab wax iyo waxaas dadku lagu qaldamban bahashan isku ma qaldi karo qofka karinaya adduu tukan qatar bahash ka soo gato bahasha weyn al rabaan oo taa waxaan feera feera yaasha is dhis hada samaysta marka hada hada ana soo bisto way warka marka maxaad ka yeeraysaa saliid baad ku lagaaga badiyay ani saliid damba ku kuma soo biyo way waka adan ka bugu jaclaa gabad marka la sheekaysanaysid ilaan adoo nuweyna gabadh dhalinyaro intaad u yeelatid ma oranaysid meel baan wax cashaa noo sameynayaa wasal baan sameynayaa maxaad ku casantahay wasalad adaysan af aqoon guriga hooyaday joogaysaa hadaan wasal cunay adaysan ba cunaynba way de qofka waxaa la rabaa wuxuu cunay inay ka muuqato marka waa weyn kuma xiriir kula yeelan karaa daasid le naagaan wasalad cunay aqoon aniga ayada shaqo isku maleen marka cuntidna horaas ka tirso saxansa waa shaqadeena waxas wallahi waa shaqadeena waxaan ku idii imka aan baa tahay aniga maasha Allah dad badan baa ku yaqaan oo Soomaali maasha Allah inkastoo aan Snapchat isticmaalin dad badan baa kaala xiriir jiray Snapchat ka way mar baan waxa isdhahay dadka Snap ka kugu jiro YouTube ka kugu gudiyo way ku muusiga mareeka ka xitaa walaa way saxan lahayn ee buuga ka dhasha boqolkiiba 89 waxa blaa idaawdaanay boqolkiiba 89 because always ninka gabdhaha lagu dirwaadiga dhow si baan ku dhigisto inta iyagu madbuursiin sabax la gablaasiin halka dhaxay taa qalin sabax la war ma siin gablaasiin ma hajra waxaan dhahay ma gabla jacayl baa ka tan soo siyaasad ma may ina dal macal qofka shaqadiisa qabsan waayo baa loo qabanaya way tii wax ka sabab gabadha ninkeeda adduu shaqadiisa qabsan waayo baa loo qabanaya rag wala samaxad u hadlooyda wa ka hadla wala way wallah wa ka hadla wiilal daacada libintooda ma siisa of course wiilal guriyahooda dhaqanaya maalin baa waxaan ka hadlay waxaan dhahay waxaan suubin jiray moogta ay sheegtay guryaha moogta suubin jiray maxay tahay guryaha caadiga aan suubin jiray ay sheegtay guryaha aroosada way waa hore way yaani decoration ka qurxin jiray everything okay nin waxaan tagay guriga gurigiisa de masiiba ah nin farm badan aan gurigiisa tagay sheekadiisa marka waxaan soo geliyay ii sheegtay Snapchat ka magac marka ma sheegani laakiin sheekada saa u dhacday la sheegaa waxaan dhahay nin balaayay gurigiisa tagay ninka waxa la dhahay marka Haaji waa magac aan u baxsaday Haaji
لكن شكلي بروح أكيد حاج حاج نكو أني كبير بضمك وين نكالو صرت ها وفور فيد بقى سجلهم وين وين قابل قابلني ده شيء اسمه فول حمتي إلى هاي دنيا تعالي مال ما كمر نكاس ولا قابلني هاي على الوين اللي أنت وحال يقولي هذا إيش عباد يق بشي ما أم اللي يسد سكين لوجه وين رير بو لكان يا هبكوا أنا رير كأوشقينه أستجا وحول ربا ماشوا من صومالي أم اللي ما كان سيدين نن وهو عن كرتان أنا وقولك شو قلوا يا مش قادر نبي قناصة هي شقلا إسكول الله وصبعه أنا سمعني بلي ما عن اللي يقولوا يا من نبى قول جيسن نن لكينا قلوا يا وين مصير بكرة مياه ما مدي أو قبل دشنا حق في دسامك وين حاجي ورنتيس إدوسر هي ما مدي تلف كبر يزيدو كالك قبل يعو نكمل بلا صوصة فتبا أنا ياب روح عند هاي رير كان مجلس هذا أو ما تمحوا هذا صور هاي متقنا وحدا إيشك يا إذن يرادي هسولا ورسوس كجوا على يبقى كدرم يا إذن يرادي نبى قرهيسن نلا كنا وريا إسكا صباح مش عادي هذا أنا العقد هذا أنا ده هي العقل أي مسين يعني العقد وحلي يقدم هاف أبو يرد لك صباحنو marka sheekooyinka aniga gabdhaha aan ku dhirigeliyay waxa waaye gabadha wiil fiican haysato inay xajisato gabadhii ninkeeda aan u fiicneena in u geyso adii shaqadiisa uu qabsan waayo dhabarka laga taabto oo iska furto of course maxaa dhabarka wala bedelay wala bedelay brother tuba shaqada qabsanaaya hayur waxaan ku leeyahay wala fiicay min qadada ka koodi mise waxba oran doona inta cabar kadib قضاء ها المغرب غدو وصلت عاد ورا وصلت الحكومه تري شغل ما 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 عندها ما عندها انا هو كان انت فضت ما عندها تشيكن سلطه تشيكن سلطه تشيكن كان امريكي ابيوستيا وحان تشيكن ما هنيو بسم الله تشيكن لك شغل جري ودي برا افر مليون او حبه وندي افر مليون او حبه بوت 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 روح اسعن انت ما هنيو وحك ودي وصلت انا انت ليبرو يا صاحبي صاحبي هذا وش عاش أنا صاحب بديا. ويلي قربك كده مثلاً. أنا قهرت لأني أرى ذا عن بيست فرنا قهرت إيش فرحية كبيرة. فنان الدين. فنان الدين. فرحية كبيرة ذي كبيرة ذي. فرحية كبيرة. واي. ويلي شو حان صاحب أنا هاي إيش سلطان سيرار قدر كيو هذا لأني أرى. أبتي اللي بان حلو به. أبتي اللي بان. يا أبتو طاي. أبتي اللي بان. يا اي قتل جيزة اي وحا ابتقوا وحاي حبلها صومالية دموا ناك جعل واي قاسة مقا عاس انو عاي بعي فرحية كبيرة وكو بحسميها يس واي ابتي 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 ليما ابتي ليما وابتي ليما انتي ابقى شباب وكو سعت والله وكو سعت لكن من ما لقني فين كبير ميضات عشم سيهي سيد كبير she's my friend my best friend my trust friend everything مرك حتى عن فيلمان سو بنايو بقولك بزديت وعرفت اشتاق ابتي ايدي هان كور لا لا كان قب كده قب قديه كتير هذا متقنا وقب كده ادي لكن ايه قصص ادي شيء كذا ايه ذا كان قد مت متقنا everybody قد ما قب كده قديه كتير هوا وح مرك كتير هن وحيابين انا انجلنا كتير مو ايش ار ايش سياسة دا دين تا يا قبيلك وحيابين كأنا أنجيل وحي مركب كدر أنت إن حاجة شو عاقو جرم تقال جب كده هي اللي ذابت هذا اللب ما بتشيله مش وجب كده وهي أكا أنا وحقي دي حد سيدة تما هو تشرمي ده فرحية عش فرحية كبيرة ما فرنس تيم وفرحية صعبة ما رد شيء يا فرحية صعبة فرحية بوس حبة دي شو اسمه تلف كده ما يزيدوا هذا فعلا يدو يدو ودينا بيه طبعا قبو قفت صعبة واهي واحد قويدي واحد صار متشي شيكوين سفيعا يفي لما موقت سفيعا إما كشي كثير نسمينا تي انتفيو قولنا سيار اسكو سيد بردنا موقت سفيعا سيانا داتكو إنو فهمين سفيعا إنو تشانت إصلاحي سنة سفيعا واحد قويدي واحد متشي شيكوين بضانو سناب شاتكو كسو قد بسيا يوتيوب كسو قد بسيا اي داتكو يوتيوب ما بلهي بالك هذا وهلا لكن يوتيوب كي كذا حتى صب صدي يوتيوب هذا استماع ما رأوا لزبي تتو استريم لكن هو هذا مثل سناب شات كي ما لقى دهونه سناب شات وحا هين أنا ما بلهي بقى حتى بر
سوبي إيشك يوتيوب أكو قرآن تاعي إيشك أتليبان وتي أدرس لوسي سنو يوتيوب كذا وضامو تي لوسي أي هرتا هذا كده شغل لوسي لوسي أنا وقعد وعكو ما تيشك معنى معنى يكون ما تقول شيء سومالي ذا ويدبرسين وح كولسترول كو هذا العي نفط كو فرنت هاي على وش كو هذا برا شي شد مركي عبايان اسمه قلعيان واي ما نجيفتان مركا بالانس كو خلصن نو كرسي نب سكسيناين غوتشي سوت انت لا سو خرتم تقانا كرسي لا فريسنا نينك اما كليجي ساتغو انا شي شد هان اكتيده يعني واحد بالود دي كما بابا لكن واحد كو ودا قاب كا سومااليد عبان وحي نكونن ساده بالود inan addict inu noqdo ha inan mail tactic oo 500 dirham 200 dollar shishad ku soo isbangareys waxa ku tagaysan de 200 isha 200 filas taqof qof walba wuxuu soo xiranaya suit elegant ah marku baa shacabay baa shacabay ajeeb warba haashi dhanay ku dheeleen ba baa soo laso labisay ana waxaan baray baasha in cunto loo cuno oo qudaar loo cuno oo macaguus la gashto oo gabadhana deer caafif inta soo gashato intii haajigeeda la joogto kalato halkaas ka soo jeesato lugta saar la dhaho oo geesgees loo fariisto la fasaxo inta laga cabuuya mugti inta ka sii socota waa wax iska caadi laakiin marka tiraahid qiiqi calooshiyan ku cilnaaya war sidii nuclearki aw duulay wala haa bashi ag ya hawsha ka dhisid hawshi musuusha lagu tala galay ayad qolkii fadhiga ku wada ma isaas ma sidoo saamsa horta sheega la yiraahdo sheega la yiraahdo ii sheegde dhusada xaram ah way meesha ay kugu qabato adaan ku siideen especially de gurigaaga joogta mugti san ina iskaga fariisato wali suuga ku tsaaya ma mahrid hadda u ka mahrid hooyo mahrid hooyo design ka ku tsooya qab okay san san isku kala bixine way يعني وحال ربا بالانس ان انت انت كسوتها سرعه اه واخ اسك عاديه اللي بان دبدن كو داوي جري افت اللي بان ماني برنامج كا دوسد شيشد انا كا عرينو انا كا لومن لا لا وانا ورون كردم كو هاد لهدا كي بان هادا بو حنا برتي دهم واي اول بحث كرسي اسكو دجين جيرنا واي لكن هاد دير تان قاب وحنا برتي والله دبدن اسو واخ دهن مركان قبيسنو او ان نفسنو او ان رشنو كبعد يا عمنا واي حسوس تادي انا وجرت واته لكن اول وحان سو بجري دير دباقاب جينس انت اسكا سو غشنا كرسي برق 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 وحان لي هي انت انت مخا قالو ده هذا تاغريل بدن بوسا كو بسم الله مدوسدا غير دوس وينو دبا كو سوغلي وا بنان دقنك الصوماليدا ملغو كو خنتي مدوسدا ها دقنك الصوماليدا ايدا او تالا ايغا سو سومال بسي ددينا در معان ليس دد الصومالي سو لهاد ليس دقنك الصوماليدا ayaga u taala mufan way tarisa ka ugu taala ku sheegaa waxaan ma dhigi kartid iyo waxaan ma sheegi kartid iyo waxaan ma soo bil kartid waxaan joognaa wadan free nation waanu bashaleena dadkan waa bashalsiineena way haqana waa tusuuna anaga way bashaa dacabaysid iska labixi kul waa buduuso saadiye way adu waa buduuso saa masqul ku dhusan banaa ku dhus waa buduuso saa hadana anistaad waa afti liban afti liban wasalad ala lagu darab labadan bari wasalad ala lagu darab liban duus weena duugu bixay saxraq bis ma kala jacal wax sana ma kala jacal sheekada ani ila korkiga la taabta moogiye ma kala jacal hadaba in badba hadlisa ama sheekay ma ku qoray go ahead ni firmiye aya haaskiisi way hore u dhalweeyay eh asfal mala dem ribadiyo eh gabadhu laga yaabo in qof kale oo dumar u yimid ay ka umulso umulso markay iska dhigto waa gartay gabadhu waa ku rafaaday waa gartay dumarkii eeriyada ku jiray oo dhan ayaa yimid waa gartay marka albaabka aqal Soomaaligi ay taageen maal walba sifaan isagii uu hor taagan yahay oo gudaha dumarkii ku jira qaar banaanka fadhiya sifaan ilaahu fudda ilaahu gabadhu soo kalato ilaahu gabadhu u fudda bay leeyahay waa gartay ninku meeshu taagan yahay mar di naagtaada foolan sidii aanu iska foolan samayn sifaan almost sifaan tii subax wuxuu leeyahay mar dhashay wadashaa moo mushiga badi maay balade wadnaha si xanuun leh aakhir ku dambeeyay 3 days markay foolanays isagoo isla tan dhalay maayso ayay gabadhi soo baxday markaas uu buurun ma dhashay mar soo xisu raacise ha wiil baa dhashay tabay tan dhusu bub kasi ma bina farxad ba tahay dee dhusada lagu sheegayo waa qayb nolosha kamid okay way taadan ku raaciya intaas markay dhacday dumarka meesha fadhiiba aad qoslay markaa ama waxa qoslay ma dhusa dhusadii ninka wadaga waa dad jahliin ka sheekaysaa مش ور البادي ودتك دقك عادق لها ارنتاس مركه دعدي نيك و فكر و خسيري انت شيكدان دوسد لا الهابيو ميلها تولو يكي مغالو كيسكسو ريك
dabeetana reerkiisa la sii ballamay walaalihii iyo dadkii meesha deganaaba kula ballamay magaalada gaadhi ayaa yidhi wuxuu maqnaa 4 years 4 sanadood afar sanadood ka badka maqnaa ayuu ka badka maqnaa ninka bedel waay markay waan dhisaada wuxuu sii afar sanadood marka wiilkiisa ma qajir hada afar sano soo wiil orday ma maalinta galabeed uu guriga yimi si fiican guriga daaradiisa ama ardaaga waa qol Soomaali hortiis waxa fadhiya laba dumar mid wiilkiisa ba haysa oo ciyaarsinaysa oo 4 years jiray ta kan waxa leedahay wiilkan waa ayo yaa waa wiilkan haysta islaanta haysa waxa tiri dhusa wiilkiisa ma yimo oran wuxuu ka baqay markaa inay tiraahdo in lagu tilmaamo dhusada waxa dhalabay tiri hebel ina dhusa weyne maya ina dhusa weyne raacay marka waa magaciisa saddexan aad buu farxay wuxuu siri mar haddii aan dhusadii lagu darin naanaysta wallahi baashi la iska helo gabadhii kalun baa tiri uun hebel goor muu wiil dhalay ilaan lama arag odayga moogtay goor muu yar ku dhashay bay tiri uun wuxuu dhashay bay tiri uun sanadkii dhusa weyne the whole year ya isagu muxuu ka baqay in isaga lagu tilmaamo dhuusa weyne sanadka dhan qarniga maba dhicin marka miyaada ka baqay in liban dhuusa weyne inta laysaga dhaafo sanadka loo bixiyo sanadkii dhuusa weyne horta been ma ku sheegayo wixii kaftana social media meesha dear about it ma la kala jeclo kama xanaaqo wiil baa waxa ugu dhahay hadda kor waxaan furanayaa ii sheeg social media waxaan ku dhahay weliga ma lagu caayay mugta kaasoo dhahmay ilaahay ma tusaay caay welcome to the caayda list ya ku dhahay mugta maxaa dhacay soo dhawaad hadaa wax fiican sheegtid hadaa wax xun sheegtid ba inaa caay usoo dirayo hadaa fiican caay nooc ma ah ku dhahay waa lagu caynaa wadanimada wax laga sheegaa waxa wax laga sheegaa dee ii sheeg entire your business kaaga la laynaa okay wuxuu dhaniyo adeey saas tahay iska dhaafaya saasaa qeyr kugu jiraa ku dhahay because annagii kaasoo horeyna cayada u dul qaadanay haddii aad u dul qaadan kartidna de soo dhawow haddii laakiin isha dadka dhaqso xanaaqa uma fiicno maxaa la jiray social media oo very dangerous waxa laga yaabaa qofku wax dileba okay marka uu dul qaadayo haddii media ku jiro yes ani been ma ku sheegayo wax aan igu ceyn hadda wax aan la igu ceyn male adduunyada inta ay taalay I just take it ma kala jecel waxa dhalin maraato kama jirto okay qofka ceynaya marka qof ma aha laga yaabo in xitaa aan u yaqaano for example-keyga waxa u ekaaday depression-ka haya asaga waxaan ka hadlayo stress-ka asaga hayo waxaan u ahay isha daw laakiin asagii wuxuu u maleeyaa isha ayna ay yes ilaa Soomaaliya ilaa Kenya ilaa Mareykan ilaa everywhere markii dambe waxay arkeen marka wixii inaan ka wado stress free wadanka waxaa laga yaqaanaa qofka inuu stress free iska hadlo stress free aniga kaligeed daawo iguma jirto wallaahi gabadha waxay igu tiray anoo si personal waxaan aqsanay tiray hadda personal aan barnaamij snapchat ku haysoo kaliya waxaan ku dhahay naama ilaahay ka baqdin salaada tukatid oo qubaysatid haddii lagu faayraa ma lagu soo furo what's going on there is alarm man aan ku dhahay outside gabadhii markaas ay cudur bilaysatay barnaamijyadeeda dad buu wuxuu u yahay daawo dadna wuxuu u yahay heer qof aan wuxuu sarrabin baba adiga ahaan xaraar ahaan ma ogolo news adiga kaasoo baxay inuu soo galo xagga because he don't like you in a hated happiest man taas aw ruus mark waan la qabsatay doonaya xanuunka hay problemkiisa la qabsatay waan ku dhig dox gabdhaha gabadha dil u dhaho iyo jacayl doxa wanaa aniga gabdhaha gaagaban ku dhaadheer ku burburan ku dhudhun horta naag gabar sorry gabar aday caata tahay aniga la dhimanaba way shaqo isku isku malin waan adku leeyahay kata muwaalanta adiga free size in aato walbadan hadda wax isku qabsanaysa albaabka anaa ka baxay waa ku sheego yaa gabdhaha aan ugu jeclaayo gabdhaha ii sheeg abatoodkooda u furanyaa waay naagta inay raashin badan cunaysaa rabaa salaamaad ilmaha ay ku dhalaysa xataa ilma gacmaha lagu qaban kara maaha laba wasladood oo sarir wada jiifo ree wada inaga iska qadatagna anaa wasladaada maanta qaba waa shaqadeena biyo cabbina hodhaban soo noqonna inshaa allah ya inshaa allah